شركان او لوغا هدلي امنغي دردر جرينتا او غالادا ديبو حرينتا ديغانادا غالبيت كهيران او يكاسو قيب غالين حلوانو كاترسان بارلمان كفدرال كصوماليا مامول كهير شبالي يسراكيل عيدان ايا ماان تلوغو قبتيمي غالادا بلدويني قدومياها بارلمان كمامول كهير شبالي عبدعكين لغمان او شر قدومان ايا شركة امنغا ايا شاقين لو باهنيهي ان لغاو دا قيب قاتو هولغالكا laga bilaabi doono qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Hiiraan maanta shirkeena wuxuu ku saabsanaa sida dugtiin oo aan ka wada hadalnay waqti dheerna ku qaadanay waxa dugtiin in ay gobolka Hiiraan ka socdaan dagaal lagu soo horjeedin ma cadawga ah waxa dugtiin dagaalada inay ka socdeen in badan dhanka bareeye ee gobolka Hiiraan shirkeena wuxuu ku qotomay maanta in uu ka bilaawdo qaybtiisa kale ee galbeed gobolka Hiiraan galbeedka gobolka Hiiraan uu ka bilaawdo howlgalada ay ka wada bilaawdaan oo sida lagu wajahay cadawga Adwanis ama Halmar la wada wajaha saas ayaa shirkeena maanta uu ku saabsanaa insha Allah duu Ilaahay raado madaxdi federaalkan waa is aragnay waana ka wada hadalnay arintaas waqti dhawn waxaad maqli doontaan howlgaladii oo ka bilowdo dhanka galbeed insha Allah duu Ilaahay raado waxaan u sheegaynaa reeraha gabi ahaantoodba dhanka galbeed daga inay u diyaar garoobaan dagaalkaas oo insha Allah Ilaahay nuu guuleysii doono waqtiga ugu soo dhow abaabulada way socdaan waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan sida ugu dhaqsiyaha badan aad u maqashaan howlgaladii oo ka bilowda dhanka galbeedka ah waa mahadsantihiin intaas ayuu shirkeenu maanta ku saabsanaa waxaa jira abaabulo xoogan ay sameynayaan saraakiishii madaxda ka soo jeeda deegaanada galbeedka Hiiraan oo ay doonayaan inay dib gacanta uga dhigaan deegaano muddo dheer ay ka tilinayeen kooxda Al-Shabaab Yuusuf Cabdi Aadan SMS TV Beledweyne inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar walaalow wax yar ma ka codsada naga dami waxa aad dhageysanayso hay maxaa dhacay gunida hormartaan la socdaahay yab anigu warbixin sugan aan ku kalsoonaan karo meel aan ka daawadaan ilaa hadda la ah hadii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV sidaan idin kuma dhacdeen oo warar been abuur ah dhagtayna kuma dhici lahayn miya waxaan ku weydiiyey ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo haa waliba warar kaliya kuma koobne barnaamijyo xiiso badan oo diini arrimo bulsho iyo majaajil laba leh ayaad ka helaysaan haa waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ay kuma nafar badan ku leeyahay bulshooy yalla moogaani SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga yes